بسم الله الرحمن الرحيم ومحمود شامع مشرحة وشرحان حلبانكا مقالة كولومبوس دقمة الشنة اللواتناد قبل كوهايو وحربا مانتيتو إنا نحسوسيو أنباني دوغسيو إن دور الشدي لهاكيي مارش دوي طبان كيدي مالكي إلكشن ديگة دعلا هيد لهاكيي إن ديب لوفوري دور الشدي تدويلا تنكي بيش مارس أن أيا ديب لوفوري waxaan lagu codeynayaa qof waraaqo ayaa lagu codeynayaa qof ahaan ama in person ma lagu codeynayo absentee ba lagu codeynayaa waa process laba step ah oo talaabada koowaad ay tahay waraaq aad buuxinaysid oo aad u direysid board of election ka oo ku dalbanaysid waraaqda aad ku codeyn lahayd marka waraaqdi aad ku iimaan lahayd aad ku codeyn lahayd waxay ku iimaaneysaa laba ilaa saddex bari inta u dhaxaysa aan ayadana waad buuxinaysaa markaad buuxisid oo instruction ka la socdo ayaad raacaysaa waxyaabaha requirement iga hordhan iyo information kaaga aad ku qortid ama boostada ayaad ku celinaysaa ama board of election ka ayaad ku soo tuureysaa oo person ahaan ku soo darab gareynaysaa aan applicationada waxa laga qaadan kara aan board of election ka waxay ku jiraan website ka Franklin County board of election aan waxa muhiim ah taariikho saddex taariikhood saddexdaas taariikhood waxay yihiin 25-ka bisha April waa maalinka ugu dambeysa ee aad dalban kartid waraaqaha lagu codeeyo 27-ka April waa maalinka ugu dambeysa ee aad boostada ku diri kartid waraaqaha lagu codeeyo 28-ka Aprilna waa maalinka ugu dambeysa ee aad geyn kartid Board of Election-ka waraaqihii aad ku codeysay doorashaduna ay dhammaanayso 28-ka April waa maalinka ay doorashadu dhammaanayso doorashadani muhiim bay noo tahay waa doorasho taariikhi ah qof Soomaaliya oo la doorto oo laga doorto magaalada Columbus iyo gobolka Ohio ma jiro 120,000 dad cadadkii lagu qiyaasay oo Soomaali ah baa degan ahmeed bay noo tahay waa mustaqbalka ciyaalka waa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus iyo nawaaxigeeda iyo gobolka Ohio waa mustaqbalka qofkii ay ku igsan lahaayeen dhalinyaradaasi ay dhihi lahaayeen hebel maxamuud jaamac waa la doortay maantayto ay ku dhiiran lahaayeen anigana wax kastaa noqon karaa madaxweynaha noqon karaa governor baa noqon karaa mayor baa noqon karaa dowladda ka mid noqon karaa oo meesha ay kaga dhiiran lahaayeen dhalinyaradeennu weeyaan muhiim bay noo tahay doorashadan waqti badan baan gelinay aad baan looga shaqeeyey in maantayto marka waraaqahaas loo kaga adkaado maahan codeeya waraaqaha ku codeeya ahmeed bay noo tahay maanteen bay ahmeed noo tahay dadka degan Columbus iyo degmada 25-aad iyo Ohio-ba ahmeed bay noo tahay inaad codaysaan codkiinu waa muhiim marxaladda aan ku jirnaana isbedeli mayso haddii aanan codkeenna wax ku bedelin ama aydan codkiinna wax ku bedelin ha la codeeyo ha lagu codeeyo waraaqaha ha la dalbado haddii aad u baahataan in idin ka caawiyo sida loo dalbayo waxaad la xiriirtaan ood wacdaan 6-4-6-6-9-5 ama 6-4-3-6-5-5 labadaas nambarba waxaa iska leh kaambeynka maxamuud jaamac waa laba nambar oo muhiim ah oo haddaad wacdaan adeega aad u baahan tihiin oo ladinka caawinayo la soo waca doorashadana laga qayb qaato yaan lala seexanin codka codkiinu ha noqdo kii lagu guuleysto waxaan rabaa inaan idin tuso foomka lagu codeynaya inta uu leegyahay foomka lagu codeynaya intaas uu leegyahay waxa uu qaadanayaa 2 daqiiqo buqshadaas ayaad ku celinaysaa ama istaanba ayaad ku dhijinaysaa boostada ku ridaysaa amba istaanba ayaad ku ridaysaa boostada ayaad ku ridaysaa amba waxaad ku soo darab gareynaysaa board of election-ka amba waxaad wacaysaa nambaradii aan kuu sheegay aan idin yeeriyay 6-4-6-2-6-9-5 ama 6-4-3-6-5 labadaas nambar midkood ayaad wacaysaa waana laga caawinayaa in lagula buuxiyo waana laga caawinayaa in boostada la gaarsiiyo waad mahadsantihiin.